timo kugu baxay garko ciraystay iyo sidaad iyo baalka sawleedo nin tukanayay malihin intayada boqolkiiba shan baa tukanaya ama masaajka qabanaya inta kalaalkaas laga kacay dib mooyo dheef kuma qabno habsan waqtigoon laga qaado dee raggii waxaan lahayn loolanka gelilaa ama madaxtooyada tegilaa ama xilkooda ka soo bixilaa oo annagaa cawda dul fadhina adigu ilaa koob iyo sagaashankii baan cunayay adigu ilaa laba iyo sagaashankii kowde waxaan dhib mooyo dheef kuma qabno dadkan la leeyahay way iibiyaan iyo waxbay sidan ay u qabtaan dee taanu qaadka siinan ayaan ku arsaaqi lahayn oon siin lahayn kowde marka ilaahay meel wax kale bahalkan meel kale nooga kaxeeyo dhib mooyo dheef kuma qabno habsan waqtigoon laga qaado dee raggii waxaan lahayn loolanka gelilaa ama madaxtooyada tegilaa ama xilkooda ka soo bixilaa oo annagaa cawda dul fadhina ka nagu soo biraanna ma dhaamo marka waxa weeyaan baalkan waa wax nala soo dirayo dee horta imika sidaan ku yeelaba garanmayno arrinkaygu nagu baahay kuwa nagu soo biirayaana dee kaba sii daranba waabay la yaacanba imika waxaaba soo kordhiya kuwa imika baranaya inay moobilada la yaacaan oo dadka gacmaha ku soo gooyaan oo ay siistaan marka wallaahi wax badan baa isbedelay nin tukanaya malihin intayada boqolkiiba shan baa tukanaya ama masaajka qabanaya inta kalaalkaas laga kacay marka dee bahalkan ilaahay meela nooga kaxeeya bal noo soo duceeyay idinkuna saanu ka yeelo onu garan laanaya dee waa mar lacagtiisa lagugu qarnabayo iyo maraad isagii aada u fooftegayso oo wax ka dhexeeyaale iyo maraad cawdaa ku fadhido deyn mooy marka deyntiisa lagugu qarnabona ay halkan midig tiraahdo waa lacagtii maxaad u keeni weyd halkanna midig tiraa maxaad lacagtii u keeni halkanna rubac jabanaa waa lagaaga lahaa waxaa agina isgaari waayaan dee waa adiga aadna isla hadlay marka inta waalatay intay mir qabta dee inta waalatay waa badan wowde ka ka faa'iidaana dee ka iibiyaana waxba kama faa'iido sida qudhiisa waa maray la degtay iyo maray dee ay dhibi ka gaadho wowde oo mid kale kusoo raro dee la qaadu leeya marka kaa wax yeelabaha ka sugin waxaan dhib ahayn timo kugu baxay garko ciraystay iyo sidaad iyo baalka saa u leeda ka iibsadaa isagoo qaaligaaba ugu jecel yahay aad arag in laysku buuqa marka qaaliga yahay dadka kusoo buriya waxuna layska daaya hadday dayga yeelayaan dee waama yeelayn be maba yeelayaan be moobilada kusoo xadi lahaa hadday dee iska daynayaan marka arrimo badan baa jiro dee haddii waddanku maamul leeyay uu magac leeyay xun baa laga yeelilahay dee ismaailka dhamaan kii madaxweynaha intii uu joojiyey waaban cadaanaybo maryahaaban maydhan berigii dhaweyd dee shan iyo labaatanka cashala joojiyey wallaha waan isu egaano dee dadku intii dee cunaysay mooye u qaadiro baxo dee qaar baa xoolahoodii aanay dhowr sano arag soo eegay qaar baa shaqaysto mehradoodee guryahoodii arag ayaa tegey gawne marka wax badan baa isbedeli lah haddii bahalkan haddii shan bilooda qurin laga joojiyo waa jeela waa ka xun jeel marka waxaan ulaa waan iyo bal dadka qayila jeel ha lagu xareeyo waxa lagu baro walaa wax dhaa deedeyn maayaan an waxaan ulaa jeel xaggaana xamar afka uga daloola xaggana soomaaliland lagu xareeyo guryahood guryalaha looga dhex dhiso dadka meesha intaa wax laga beeraya dee dhulkan uu ka baxo deyn maayaan leen inta soo baxdo may cunayaan.